اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا سهل الله كل ما عصر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. شروط الفصل هذا فاصل كي يحكى لساروي. شروط الفاتحة فاتحة شروط الفاتحة فاتحة شروط 10 طبنوي waxaan soo qaadanay niyada waxa laga rabo iyo darajaadkeeda, Allahu akbar darajadeeda iyo waxa laga rabo iyo shuruuda laga rabo. Hadda waxaan qaadanaynaa faatixada la aqrinayo shuruud ma leedahay iyaduna shuruud ma leedahay haddii ay leedahay maxay kala yihiin shuruudeedu. shuruudul faatixati faatixada shuruudeeda 10 weeye. الترتيب kala dhigdhigid الترتيب kala dhigdhigidoo siday u timid oo quraanka ugu soo degtay in loo akhriyo. الترتيب kala dhigdhigid weeye. والموالات xiriirin weeye. والموالات xiriirin iyadoo lagu raacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu kale u xiriiri jiray. ومراعاة إلالنت حروفها حرفها ولا إلالي ومراعاة إلالنت حروفها حروف تيدا إن لا إلالي أو حروف تيدا وحبا لقى بدلين. ومراعاة إلالنت حروفها حرفها ولا إلالي ومراعاة إلالنت تشديداتها شدت كذا ولا إلالي ومراعاة إلالنت تشديداتها شدت كذا إن لا إلالي. فهذا الشدد أي لا هاي shidadkeeda isagaa noo sheegi doona, isagaa noo keenayaba. wallaa yaskuta waa inuusan aamusin wallaa yaskuta waa inuusan aamusin saktatan aamus dawiilatan oo dheer walaa qasiiratan oo mid gaaban. saktadaas gaaban ama midaas dheer oo yaqsidu uu u damcayo yaqsidu bihaa oo ula jeedo يقصد بها أولى جيدو قطع القراءة جرد أقرنتي إنو جرو آموس أو أولى جيدو إنو سن آموس. ولا يسكت إنو سن آموس سكتة آموس طويلة نودر ولا قصيرة أما متقابا أو يقصد بها أو أولى جيدو قطع القراءة أقرنتي جرستي أولى جيدو أقرنتي إنو كلا جرو ujeeddo uu ka leeyahay darteed waa inuusan u aamusin. waayo waxay keenay ilaahay dikrigiisii oo laga jeesta ayay keenaysaa. wa qiraa'atu kulli aayaatihaa wa qiraa'atu aqrinta kulli aayaatihaa aayadaheeda dhammaan oo la aqriyo wey. wa qiraa'atu aqrinta aayaatihaa aayadaheeda in la aqriyo. وقراءة أقرنت كل آياتها آياته دمانتد إن لا أخريه. ومنها آياته وحاكمدة البسملة بسنك آيا كمدة البسملة بسنك آيا كمدة بسنك إنا لغتغين. سلمة آيا وحي كوريس النبي عليه الصلاة والسلام نيتري عد بسم الله الرحمن الرحيم نبي وحو تريي بسم الله الرحمن الرحيم أيوه تري آية نتا وفتحة كمدة نتا أيوه تري النبي عليه الصلاة والسلام. حديث كاسي ابن خزيمة أياك صوصار سنة صحيح. وعدم اللحن إن لوايه وعدم اللحن أو لوايه لحني المخل دميي بالمعنى معناها دميي معناها وحبدلية in uusan laxninin ayaa la rabaa. wacadamu laxni la waayo almukhili dhimaya ama dhibayaba bil macnaha dhimaya macnihii wax ka dhimaya oo macnihii wax ka tagaya. wa an takuuna waa inay ahaataa faatixadii xaalatal qiyaami xaaladda istaagga waa inay ahaataa fil fardi salaada waajibka. salaada marka la taagan yahay waa inay dhacdaa isagoo qofkii foorara ama isagoo fadhiya inuusan aqrinin salaada qofka istaaga ku dukanaya. wa an takuuna waa inay ahaataa xaalatal qiyaami xaaladda istaaga fil fardi salaada waajibka ah waa inay ahaataa midii
uu taagan yahay inay ahaataa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cimraan bin xuseen wuxuu ku yidhi salli qaa'iman salli duko qaa'iman adoo taagan duko haddii la yidhi macnaheedu waxay tahay istaag markaa ku dukanaysid faatixadiina waa inaa istaag ku akhrisaa adoo foorar lama ogola hal aayad oo ka mid a aayadaheeda isagoo sii foorara hadduu aqriyo salaadiisa badalad waa istaagna uu ku dukanaya ilaa waxaa la waayey shuruuddii faatixada rukni waa tiir haddii la waayana salaadii way bure tiirkii shuruudou leeyahay shuruuddiisii shardi ka mid a haddii la waayana isna wuu burayaa marka waa inay ahaataa xaalat alqiyaami xaaladda istaagga filfardi salaada waajibka ah wa an yusmica waa inuu maqashiyaa nafsahu nafsadiisa alqiraa'ata aqrinta waxa uu aqrinaya waa inuu isagu maqlayaa isaga nafsadiisu waa inuu maqlayo waxa uu aqrinayo waa muhim waaya wa an yusmica waa inuu maqashiyaa nafsahu nafsadiisa alqiraa'ata aqrinta waxa uu aqrinaya hadduusan naftiisu maqlaynin waa eber weeyaan waalaa yatakhallalahaa waa inuusan soo kala dhexgelin dikrun xus ajnabiyun oo ka ajnabi ama shisheeye ka ah xus ka duwan dikri faatixada ka duwan waa inuusan faatixadii dhexdeeda soo gelin faatixadiisu u aqrinaya ayuu wuxuu aayad kale soo dhexgeliyay lama ogola taas ilaa waxay noqonaysaa waxa aan looga baranin rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrintiisa faatixada markuu aqrinayay lagama soo guurin faatixada inuu wax kale soo kala dhexgeliyey marka waxaa laga rabaa waalaa yatakhallalahaa inuusan soo kala dhexgelin faatixadii dikrun xus ama sheegitaan ajnabiyun oo shisheeye ka ah wax faatixadii ka duwan inuusan soo kala dhexgelina laga rabaa faslun haadaa faasilunkii wax kala saara waaye tashdiidaatu lfaatixati faatixada shidadkeedu 14 wey faatixadu waxay leedahay 14 shid afar iyo tobankeeda shid maxay kala yihiin bismillaahi fowqa allaami bismillaahi la shido wey bismillaahi fowqa laami laamta dusheeda in la shido fowqa laami laamta dusheeda allah fowqa laami bismillaah waa inuu shido bismillaahi raxmaani fowqa raa'i ra'da dusheeda oo la shido wey arraxmaani fowqa raa'i ra'da dusheeda la shido arraxiimi fowqa raa'i ra'da dusheeda la shido maaliki yowmiddiini ow maliki yowmiddiini labada waa laba qiraa'o jirto qiraa'ada xafsada ayaa waxay qabtaa maaliki qiraa'atu camruna waxay qabtaa maliki labada waa la dhihi karaa maaliki yowmiddiini maaliga ama boqorka maalinta qiyaamaha addiin fowqa daali daalka dushiisa oo la shido maaliki yowmiddiini deelkaas inuu shidan yahay iyaaka nacbudu iyaaka adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa fowqal yaa-da dusheeda oo iyaaka ya-deedaas waa inay shidan tahay iyaaka hadduu dhaho qofku iyaaka hadduu dhaho eber waa iyaaka waxaa la dhahaa iftiinka qoraxda hadda marka ay soo baxayso subaxda waa dhala sayida guduudka yarka ay qoraxdu leedahay ayaa iyaaka loo yaqaanaa iftiinkaasaa loo yaqaanaa iyaagaasow adaan ku caabudaynaa waaba halisba hadduu qofku taa ula jeedo macnahaas hadday ka noqotona qofkaasi muxuuha waxaa la rabaa inuu iska barto shidaka iyaaka inuusan dhihin iyaaka nacbudu adiga unbaan ku caabudaynaa fowqal yaa dusheeda la shido wa iyaaka nastaciinu fowqal yaa dusheeda la shido iyaakadaas ihdinaa na hanuuni asiraada wadadii nagu hanuuni almustaqiima ee toosan fowqa asaadi asiraad saadkeeda in la shido wey asiraad fowqa asaadi saadka dushiisa la shido siraadi aladiina kuwii jidkooda aladiina fowqa laami laamta dusheeda la shido fowqa aladiina fowqa laami laamta dusheeda la shido ancamta calayhim aad u nimcaysa gayri lmaqduubi xaal ayin kuwa aan loo caroonin calayhim dushooda waladaalliina fowqa daadi iyo wallaami laamta iyo daadka labadaba in la shido marka faatixadu waxay leedahay 14 shid ayay leedahay hal shid oo ka mid a hadduu ka tago
macnihiisi waa isdhimayaa ereyga macnihiisi wuu isdhimayaa faatixadiisiina waxay noqonaysaa eberay noqonaysaa waayo salaadiina iyana way ila shid kasta wuxuu u dhigan yahay laba xaraf uu u dhigan yahay shidka laba xaraf ayuu u dhigan yahay sida luqadda carabiga ay keenayso marka waxay noqonaysaa macnihii inuu isbedelo haddaan saas loo aqrinin kalimaadkeedana in la bedelaahi faatixadii ma dhamaystirayso waayo sunnooyin ayuu noo gelayaa intuusan ataxiyaadka gelin faatixada waxaa ku xiga rukuucda ku xigta soo ma rukuucdii markii la aadayo waxyaaba sunno ahaa jira marka waxyaaba salaada qurxiya fasalkan noogu sheega faslun haadaakani faasulunkii wax kala saara wayusannu waxaa la sunnaynayaa rafcul yadayni labadii gacmood kor u qaadistooda fii 4 mawaadica 4 meelood yusannu waxaa la sunnaynayaa rafcu kor u qaadista alyadayni labadii gacmood fii 4 mawaadica 4 meelood in gacmaha kor aad u qaadid ayaa sunnaynaysaa ogowhee kor u qaadistaas taxambaysi lama rabo waxaa jira muxuu ahaa gacmihii koraan u qaadayna ay leeyihiin kuwa qaar wuxuu sameynaa saanuu leeyahay inuu wax taxambaysanayo waxaa la rabaa gacmaha suulkaagaasi inay faraha dhegtaadaas carjawdeeda inuu qaabilo dhegtaadaas carjawdeeda inuu ku aadaa la rabaa waxaana la rabaa faraha inay qiblada u jeedaan markaa qaadaysid saa u qaad yusannu waxaa la sunnaynayaa rafcul yadayn labadii gacmood kor loo qaado fii 4 mawaadica 4 meelood cinda takbiirati alixraami xirashada takbiirteeda agteeda waa waajib waa sunno cinda takbiirati alixraami xirashada takbiirteeda agteeda sunno wey markaad salaada xiranaysid allahu akbar meesha la saarayo qofku wuxuu saari karaa naaskiisa bidixda ah korkiisa gacantan midigta ah gacanta bidixda ah waxaa ku qabanaysaa suulka kala salkiisa meesha uu ku dhammaado faryarta iyo kuwa kalena meesha hoose oo jillayda ayaad ku aadinaysaa sida sunnada sidaas waaye meeshaas waad ku qaban kartaa waxaa kaloo ku qaban kartaa macnaheedu waxay tahay qalbigayga iyo sadrigayga ilaahu ilaaliyo waxaa kaloo qofku ku qaban karaa caloosheeda ilaahu xaaraanta ka dhowr wuxuu kaloo ku aadi karaa xubintiisa cawradan uu ku aadi karaa ilaahu cawradeyda xaaraanta ka ilaaliyo saddexdaas meelood buu ku aadi karaa gacmihiisa waaye saarista meeshaas waa isla garan waxaa madaahibta qaar ay qabaan markuu qaado kadib inuu iska raariciyo uusan waxba meelna ku qabanin madaahibta qaar baa qaba oo un sunno haddaa aragti marka qof raaricinaya waxba la yaabaan waa sunnada madhab qabaa jira madhab noocaas qabaa jira marka takbiiratul ixraam agteeda waa inaad kor u qaaddaa allahu akbarta koowaad salaada ku xiranaysid wa cinda rukuuci rukuucda foorarsiga agtiisana waa inaad markaad soo foorarsanaysid faatixadii baa dhammaysay aayaddii baa dhammaysay allahu akbar soo foorarso wa cinda alictidaali markaad ekaanaysid ekaashada agteeda ama istaagidda agteeda rukuucda markaad ka kacaysid oo foorarsiga ka kacaysid iyana sidoo kale sunno wey wa cinda alqiyaami marka laga istaagayo min atashahudi ataxiyaadka alawali ee koowaad ataxiyaadka koowaad marka laga istaagayo cinda alqiyaami marka laga istaaga agteeda markaad fadhiga ka kici rabtidba gacmihii qaad leh allahu akbarta markaad dhehaysid bilowgeeda koowaad gacmihii qaad kor u sii soco waa qowl sidoo qaba qowl kalena waxay tahay istaagga markuu ku dhammaystirmayo oo istaaggii qofkan waa taagan yahay laleeyahay ilaa qiyaama la sheegay
qolna waxay leeyihiin qiyaamka loo jeedo waxay tahay ataxiyaadka marka laga soo kacaa maahane marka la istaagi rabo markaasaa la qaadaa soo labadaas qolba way ku jiraan in ataxiyaadka markaad kacaysid aad qaadid iyo markaad istaaggii u dhowdahay oo qof taaganaad tahay inaad gacmihiisii qaadid oo akbartii u dambaysay raadheedii aad sii maraysid marka qowl wuxuu qabaa allaahu markaad bilaabaysid adoo fadhiyaad bilaabaysaa akbar markaad gaarid allaahdaas aad dhahdid dheh gacmihii kor u qaad ama markii aad dhammaystirantid ood istaaggaagii ku dhammaystirmo oo raadii aad sii maraysid kor u qaad waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii cabdullaahi bin cumar baa wuxuu ahaa ana rasuula sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yarfacu midkii kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi qaabilka labadiisa garbood labada garbood gacmihii inay qaabilaan goormee ida iftataxa salaada markuu furfuranayo oo markii salaada la xiranayo wa idaa kabbara markuu takbiirsanayo lirukuuci rukuucda markuu soo takbiirsanayo wa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxa kor uga soo qaadayo min arukuuci rukuucda markuu kor uga soo qaadayo inuu gacmihii kor u qaado ayuu ahaa waayahay waidaa rafaca markuu kor usoo qaadayo ra'sahu min arukuuci rafacahumaa kadalika sidoo kale kor buu u qaadi jiray labadaas saddexdaasi marka xadiidka bukhaari iyo muslim ay warinayaan ayay ku soo arooreen afartaas meeloodba marka waxaa la sunaynaya gacmihii in kor loo qaado takbiiratul ixraamka rukuucda ictidaalka iyo qiyaamka ataxiyaadka koobaad laga istaagay faslun hadaa faasilunkii wax kala saara way shuruudu sujuudi sujuudda shuruuddeeda sujuudda shuruuddeeda sabcatun toddoba wa sujuudda shuruudda ay leedahay toddoba wey an yasjuda inuu ka sujuudo calaa sabcati acdaa'in toddoba xubnood horta waa inuu ka sujuudaa qofkii an yasjuda inuu ka sujuudo calaa sabcati acdaa'in toddoba xubnood toddobada xubnood khaatimada ayuu noogu keeni doonaa isla fasalkan dhammaadkiisa noogu keenaya toddoba xubnood waa inuu ka sujuudaa wa an takuuna jabhatuhu wejigiisu waa inuu ahaadaa makshuufatan mid faydan wejiga waa inaysan mara ka saarnayn wejigiisu waa inuu faydan yahay wa an takuuna waa inay ahaataa jabhatuhu wejigiisu makshuufatan midii faydan wejigiisii mid faydan waa inaysan ahayn wejigiisu waa inuu faydnaado waa inuusan daboolnayn waa inaan marada uu isaga u saaran aysan dhulka kaga hormarin wax ku raacraaca matalan go-aaga ama cimaamadaada inaad ku sujuudid adoo qaadqaadaya lama oga shay dhulka yaalla waa inaad ku sujuudda haddii kale waxay noqonaysaa markii aad maradaada ay dhulkaaga hormarto oo aad ku sujuudid inaad wejigii daboolatay camal ay la mid noqonaysaa ila shay ku raacraacaya ayaad ku sujuudaysaa waxaa kaloo shardiya wataxaamulu xambaarid biraasi madaxiisa inuu xambaaro waxaa laga wadaa madaxiisa in uu dhulka dhigo meesha ku xambaar macnaheedu waxay tahay dhulku waa inuu sidaa waa inaadan madaxa kor u hayn adoo kor u haaya inaadan sujuudin adoo celinaya madaxaaga adoo celinaya inaadan sujuudin madaxa dhulka saar madaxaaga waa inuu dhulka saaran yahay wataxaamul waa noocaas wataxaamul waa inuu ku xambaaraa bira'si madaxiisa wacadamul hawiyi hoobasho la-aanteed ligayri sujuudda waxaan ahayn inuusan usoo hooban wacadamul hawiyi hoobasho la-aanteeda ligayri sujuudda waxaan ahayn inuusan usoo hooban sujuudda waxaan ahayn waa inuusan usoo hoobanin sujuudda waxaan ahayn inuusan usoo hoobanin waxaa laga wadaa tusaale ahaan qofkani isaga oo foorarsan ama isagoo ictidaalsan baa waxaa weli akrinaya ictidaalka qiraa'adiisa isagoo akrinaya ayaa dabeyl hore usoo hantaaturaysa uu sii sujuuday marka taas lama ogol waxaa la rabaa niyo inuu sujuuday inuu u niyeysto isagoo inuu sii sujuuday waa laa yasjuda waa inuusan ku sujuudin calaa shayin shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakati isaga dhaqdhaqaaqiisa
shay isaga dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqa waa maradii intaan sheegayna way ama shay markaad ku sujuudid kula soo dhaqacay shaygan wejiga markaan saaro hoos oo aadaya markaan ka qaadane uu soo kacaya kaas lama ogola inaan ku sujuud wartifaacu asaafilihi qaarkiisa dambe kormaridiisa calaa acaalihi qaarkiisa kore inuu ka kormaro wartifaacu kormarida asaafilihi qaarka hoose sinihii inay ka kormaraan calaa acaalihi qaarkiisa koro garbihii iyo madaxii inay ka kormaraan waxaa kaloo shardiya watumaaninatu xasil fiihi shuruud muxuu ahaa sujuudi lagu xasilo watumaaninatu xasil fiihi sujuuda lagu xasilo sujuudda marka shuruudeedu waa toddobadaas wey inuu ka sujuudo toddoba xibnood inuu ka sujuudo inay jabhadiisa ama wejigiisu inuu ahaado makshuufatan mid diifaydona mara aysan saarnayn wejigiisu inuusan mara aysan saarnayn waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabta khabaab xadiidkiisa camal wuxuu ahaa atayna rasuulullah sallallahu alayhi wasallam rasuulka ilaahay baa u nimid fashakawna waxaan uga sheeganay ilayhi xarata ramadaai kulaylka ciridda ayaan uga sheeganay ciridda kulaylkeeda ayaan uga sheeganay falam yushkinaa nagama uusan aqbalin marka sheegashadeeni nagama uusan aqbalin macnaha wejiga inaan wax isaga dhigno oo aanan meeshaas kulaylkaas aanan ku sujuudin wejigii inaan daboolano oon wax saarno maradeena inaan saarano ama koofiyaheena waxayna inaan ku daboolno kadib aan meesha saas ku sujuud uu naga diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu waaya wataxaamulu xambaarid biraasi madaxiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa wuxuu ahaa idaa sajadta haddaad sujuudid fa amkin jabhataka min alamr fa amkin makani ku sug jabhataka wejigaaga waxaa ku sugtaa min alardi dhulka ku sug wejigaaga dhulka ku sug baa la yidhi xataa tajida ilaa aad aragtid xajma alardi dhulka xajmigiisa iyo qiradiisa dhulka qiradiisa ilaa aad ka dareemaysid axmed ayaa xadiidkaasi wariyay isnaadkiisuna waa jayid tirmidi sidoo kale wuu wanaajiyey oo xadiidka xasan waayo wacadamu lhawiyi hoobasho la-aanteeda likayrihi sujuudda waxaan ahayn inaan loo hoobaninoo sujuudda waxaan ahayn inuusan qofkaas usoo hooban in dabayl ay soo tuurtay hore iskaga sii sujuuda lama ogolo sidii hore kaba fudud buu yiri ninkii kufa walaa yasjuda inuusan u sujuudin inuusan ku sujuudin calaa shayin shaygaas yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqa wax isaga la soo soconaya inuusan ku sujuud waa tii hadda muxuu ahaa xadiidkii oo khabaab macnaha nebiga markay u sheeganayaan kulaylkaasi ciridda kulaylkeeda uga sheeganayaan waxay rabaan maradooda iyo wejiga u saaran ama go-ooda inay wejiga saartaan oo ay ku sujuudaan go-y muxuu la dhaqdhaqaaqayaa dhaqdhaqaaqooda la dhaqdhaqaaqa nebigu waa ka diiday waay wartifaacu asaafilihi qaarkiisa dambe inuu kor maro calaa acaalihi qaarkiisa kore qaarkiisa dambe inuu ka koreeyo qaarkiisa sare waxaa la diidaa marka qofkani in si intibaax oo korkiisa uu sidman yahay waa in qaarkiisa korena uu hooseeyaa qaar kalena ou macnaha kordheeyaa madaxii waa inuu hoos maraa qaarkii dambe oo simihii iyana ay koreeyaan xadiidkii cumar bin cabdullaahi السبيعي ayaa wuxuu yiri wasafa lana wuxuu noo sifeeyay albara bin azib hadii saxaabigaas la yiraahdo السجود ayuu noo sifeeyay wuxuu noo tilmaamay buu yiri sujuuda fawadaca yadayhi markaas wuxuu dhigay gacmihiisa ayuu dhulka dhigay wa'tamada wuxuu cuskaday rukbatayhi labadiisa jilbood warafaca wuxuu kor u qaaday cajiizatahu baridiisana kor buu qaaday waqaala markaas wuxuu yiri hakada kana rasuulullah sallallahu alayhi wasallam yasjud sidaas ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam sujuudi jiray abu daawud iyo nasaa'i ayaa sunankooda ku wariyay وضمانين تحصل وإن لو حصل خاتمة هذه خاتمة مدوح خاتمة يسوي أعضاء السجود حبنها هذا 7 تضوي
waxaa la rabaa 7 xubnood inaad ka sujuudid waa 7 shardiga koobaad ba aha aljabhatu wajiga kow wajigii waa in laga sujuudaa wa butuunul kafayni labada calaacalood baatinkooda labada calaacal baatinkooda ama calaacasha cad calaacalaha cad waa inuu ka sujuudaa wa butuunul kafayni labada calaacalood cad wa rukbataani labada jilib wa rukbataani labada jilib iyo wa butuuni al-asaabici rijlayni wa butuuni inta cad asaabici rijlayni labada lugood farahooda inta cad faraha lugta inteeda cad dushooda ma ah hadduu lugaha saa u laabo waa eber waxaa la rabaa lugta inuu saa u laabo faraha qaybtooda cad inuu ka sujuudaa la rabo hadduu laabo ama uu kor u qaado eber waxaa arkaysaa in badan oo ka mid ah waa sujuudaa lugihiya kor ugu qaadan ama gacantiba uusan ku sujuudaynin intaasoo dhan waa eber ila nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan ka sujuudo calaa 7 acdumin 7 xubnood cala aljabhati wejiga inaan ka sujuudo alla wa ashaara wuxuu tilmaamay biyadihi gacantiisa wuxuu ku tilmaamay calaa anfi sankiisa wejiga waxaa la rabaa halkaa wejiga foolka meesha ah oo kore ilaa sanka inay dhulka kugu taalaa la rabaa inaad macal sanka dhulku taabto waa shardi wal yadayni labada gacmood meeshooda cad hadduu gediyo eber war rukbatayni labada jilib wa atraafi alqadamayni labada cagood farahooda foodooda atraafi alqadamayn labada cad faraha foodooda waxaa la rabaa marka 7 meeloodaa laga sujuudayaa 7 meelood qofku waa inuu ka sujuudo waa waajib hadduusan ka sujuudin waa eber acdaa'u sujuudi xubnaha sujuuda 7 7 way aljabhatu wajiga wa butuunul kafayni labada kaf baatinkooda labada calaacal intooda cad haddii uu macal xusul ka dhigto eber lama ogol labada calaacalood baa la rabaa inay dhulka yaalaan hadduu laakiin macal xusulka uu saas u fidiyo taasi waa midda la diiday qofka waxaa la rabaa calaacalaha inay dhulka yaalaan gacanta kalena ay ka korayso dhulka haddii uu fidsado midii la diiday waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowsan midkiin u sujuudin marka uu sujuudayo sida eeyaha ay labada lugoo hore ay u dhigtaan dhulka eegu wuxuu sameynaa lugta hore oo dhan oo dhulka dhiganaya taas lama ogola marka waxaa la rabaa in labada gacmood calaacalaha dhulka ay yaalaan inta kalena ay ka kordhayaan la rabaa wiilasha waxaa la rabaa inay ka sikiyaan dhinacyadooda haddii aysan meel waasic ay helayaan haddii ay laakiin saf lagu jiro safka waxaa la rabaa liinu u jilciyaa la yidhi garabkiina waxaa u jilcisaan walaalihiina garabka u jilciya qofku markuu jamaaca la dukanayo inuu isballaariyo lama ogola markii laakiin keligiisa uu yahay wiilka waxaa la rabaa in gacmihii sidan markay yihiin inuu dheereeyo labadiisa dhinac inuu ka dheereeyo bowdadiisana aysan taabanin ayaa la rabaa gabadha laakiin waxaa iyada la rabaa inay isku dhajiso inaysan ka dheeraynin dhinaceeda inaysan ka dheeraynin la rabaa waayahay labada jilbood sidoo kale labadii jilbood waa inuu dhulkii dhigaa faraha foodoodana waa inuu dhigaa faraha foodooda waa inuu dhulka dhigaa faraha foodooda isagoo weliba dhinaca dhabarka aan xaggooda xijinayn laakiin inta cad tashdiidaatu tashahud markaasaa noo joogo allah subxaana wa tacaala